guddiga diiwaangelinta ururada iyo ansixinta asxaabta Soomaaliland ayaa maanta soo saaray go'aan ku saabsan goorta ay joogsanayso diiwaangelinta ururada cusub. Go'aankan oo ku saxeynaa gudoomiyaha guddigaasi Siciid Maxamed Cilmi ayaa waxa uu ku yidhi waxa ay guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranku maanta ay taariikhdu tahay 13 bisha Julaay sanadka 2022 halkan si rasmi ah ugu bayaaminaysa go'aankan hoos ku qoran in muddada diiwaangelinta ururada siyaasadda oo ah 45 maalmood ah ay ku eegtay maalinta Arbacada oo ay taariikhdu tahay 19 bisha Ogoosta sanadka 2022 si rasmi ahna loo xiri doono diiwaangelinta ururada siyaasadda saacadda markay tahay 5 galabnimo. Isla maalintaasi ayuu ku yiri gudoomiyaha guddigaasi qoraalkaasi uu soo saaray.